xoojinta Yemen oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay Israa'il tirada dhimashada Yuhuuda oo sii korortay dawladda Qatar oo markale u hanjabtay Yuhuuda iyo wararkii ugu dambeeyay Gaza ayaan warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran aynu ku horeynay kooxda xoojinta ee Yemen ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weeraray Israa'il iyadoo ay muuqatayeen xoojintuna toos dagaalka ay ugu biireen afayeen u hadlay ciidamada xoojinta Yemen ayaa markii ugu horeysay sheegay in ilaa 7 diyaaradood oo nooc aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen saldhigyada iyo xarumaha ciidamada Yuhuuda ee ku dhex yaala dhulka xoog uu ka sugmeysa Israa'il ee dhulka Falastiiniyiinta xoojinta Yemen ayaa sidoo kale sheegay in targetkooda iyo qorshaha ugu weyn ay leeyihiin uu yahay naafaynta ciidamada Yuhuuda si ay uga hortagaan xasuuqa shacabka Gaza ay ku hayaan. Xoojinta Yemen ayaa iyagu horey u muujiyay aragtidooda ku aadan dagaalka Falastiin iyo sidoo kale Israa'il iyagoo taageeray kooxda Hamas iyo iska caabinta ay ku wadaan Yuhuuda, waxayna sheegeen in dagaalka toos ay ugu soo biireen gantaalo laga ganay Yemen ayaa sidoo kale gaaray magaalooyin Tel Aviv ee ku jirto, taasoo khatar weyn gelisay xaaladda dhaqdhaqaaqa ee Israa'iiliyiinta. Xoojinta Yemen ayaa sheegay in awood ay u leeyihiin in meel walbo Israa'iil ah ay duqeyn karaan sida hadalka ay u dhigeen. Marka la fiiriyo Xisbullah, Xamaas iyo xoojinta Yemen waa saddex kooxood oo saddexduba ay taageerto Iran, waana ururada ugu awoodda badan bariga dhexe oo Israa'iil ay is wajahayaan, taasoo ka dhigan dalkii kale ee carbeed oo ka quwad ciidan iyo hub badanba ay Yuhuuda ka cabsanayaan. Xoojinta Yemen waa koox mayal adag oo Yemen dhan gacanta ku haysa, isla markaana gacan saar weyna leh dowladda Iran iyo Ayatollah Cali Khamenei, hoggaanka ugu sarreeya ee Iraaniyiinta. Waxay hadda u muuqataa inay laba jibaareen duqeymaha iyo weerarada ka dhanka Israa'il. Mar sii horreysay nin u hadlay xoojinta ayaa sheegay in ay guutooyin ka tirsanaa xoojinta Yemen loo diray dhanka iyo Gaza si ay u caawiyaan Xamaas ulana dagaalamaan kooxda Israa'iiliyiinta Yuhuuda ee soo duushay. Xoojinta ayaa sidoo kale tilmaamay in qorshahooda ugu weyn uu yahay in wadamada Islaamka laga qabto Israa'il, si gaar ah dhulka Falastiiniyiinta oo xasuuq iyo gumaad ba'an iyo dhulboob ay ka wadaan. Xoojinta Yemen ayaa hadda ah awoodda kale ee saddexaad ee ka jirta bariga dhexe ee ay Yuhuudu loodin laayihiin marka laga soo tago Xamaas iyo Xisbullah, waana ururada Iran ay taageerto. Tanna waxay ku muujinaysaa in qadiyadda gobolka ee Iran ay ku awood badan tahay marka loo fiiriyo dowladaha kale ee Carabta oo iyagu dhabarka xijiyay dalka Falastiiniyiinta oo gumaad iyo xasuuq ka dhana Yuhuudu ay ku wadaan. Dhinaca kale, tirada dhimashada Yuhuuda ayaa sii korortay tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkii 7 Oktoobar lagu qaaday deegaanada gumeystaha Israa'il xoog uu ku haysto. Militariga Israa'il ayaa markan qirinaya in tarab ay u dhimanayaan ciidamada Yuhuuda marka loo eego dagaalka bilowgiisa. Weeraro ka yimid dhanka Xamaas oo qaarkood qarsoodi ah ayaa u muuqata in khasaare culus uu geystay, taasoo ka badan marka loo fiiriyo weerarkii gudaha deegaanada Yuhuuda lagu galay. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisu mar kasta ay qariyaan khasaaraha soo gaara ciidankooda, taas oo la sheegay in ay diidayaan niyajabka ciidamada iyo in marar dilaac ku dhaco, dabadeedna ay dib uga baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaa la soo sheegayaa kororka ciidamada Israa'iil ee ku baqtinaya weerarada Xamaas iyo Xisbullah ay hadda korotay. Saacadihii ugu dambeeyay, 15 askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa la dilay kadib weerar gaadma ah oo Xamaas ay ku sameeyeen halka laga soo galo Xamaas ee dhanka Israa'iil xigta ee waqooyiga magaaladaasi. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wareysiyo siiyay mid ka mid ah TV-yada Mareykanka ku sheegay inuu filayo in Israa'iil ay lagu wareegto mas-uuliyadda amniga guud ee Gaza kadib marka la soo afjaro dagaalka Gaza. Waa arrin maalmeed uu Benjamin Netanyahu ku riyoonayo. Netanyahu ayaa meesha ka saaray xabad joojin haddii aanay Xamaas sii deyn dadka ay afduubatay ay gacanta ku hayso, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, safiirka Faransiiska u fadhiya qaramada midoobay ayaa ku baaqay xabad joojin bini'aadannimo oo degdeg ah, taasoo xitaa wadamadii galbeedka ay Israa'iil uga baxayaan furimaha dagaalka maadaama waqtigii marxadda dagaalku uu sii dheeraaday.
حقيها جودة قرمدة ميدو أنطونيو غوتيريس يا كديجي إن مرينك جزة ويسكوب دلو حبالها عروتا غوتيريس يا سلو كلاش عيه هندسة لغو أورورنا يو هل دبيع لب بليون أو دولار سلو عويو ملايين تريد كاه فلسطين تاسو مركل موجين ساين حتى قرمدة ميدو بي أي سوين وقصهر جدان حسوقا كدن كا شعب كا فلسطينيين تا لأن أنا أقول لك أن أنا أقول إن هشي أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن قرمدا ميدوبي يدلال دورة أو عربية ديا كوباق أحب جوجين يدو سيحو جيساني يدغال كحماسي إسرائيل كاس أو سعودي مدك بضان بل بلسي دلال كالي سيدا مريكان كاه بريتين كندا يميدوغ يوروب أيا كغاب سدي باقيدا السوتر أيا إيغو شاقين أي حب جوجين تاسي أي كليا دن أغو جرت حماس أور كاس أو مريكان كاي يدول دكالي أو ريقال بيدا هيا يوار كان أور رجحيسو تنابدل كيدا مريكان كوحو كوباقي شيس كميل غارة كاسو مريكا قار سعونايا ساعدو كوبان سي قرمجي غار لو غارسيو مريكا غزا قرمدا ميدوبي ايا شيس كاسو مريكان كودوني يكتل مامتي ميدلو غول لي هاي تاقر بن عدن نمو كليا هل كيل الغاري لها حال سياس ليدو مستقبل كفوقا سيحة سوقا يوغو مات كدن كا يهودا اي مريكا غزا هو جوكسدو اسرائيل ايا هدا حالة ادقو جهيسا وحين أموغتا إن سامين تيدا قبل كاي سيدي منايسو سيدو كلنا شعب بضان أي هاسي كلاي سي تاسو إندها عالم كاو إدل كسو بذي جيدي سي وراركي ودن بيه غزا إيا حسوق إسرائيل نادان إغنو ويسي بضان أيان دقيمها يهودا إيا حسوق كدن كا شعب قوضان سن إيري فلسطين إي مرين كا غزا كودغن دان تقل بيد ويدونا قوب كلا وفلسطينيين تو إليهين بلسي حوق كويسان إسرائيل أي laga soo sheegay dhaqaaqyo iyo dagaal ka dhana yahuuda taas oo aafal kale oo iska caabin oo xamaas ka bilaabay dadka galbeed si loo mashquuliyo Israa'il oo awooda hadda uu saartay 180 in Gaza ay xuquuq ku qabsadaan ugu dambeeyay dawladda Qatar ayaa markale ku hanjabtay in yahuuda ay la dagaalami doonto hadii aanay joojin gardarada iyo xasuuqa shacabka Falastiin waxay ku eedeeyeen Israa'il inay diiday wax walba wada hadal iyo wada xajood ah oo looga gaari lahaa xal dagaalka Gaza ka socda iyo xasuuqa shacabka ee Israa'il ay wado Qatar ayaa sheegtay in aysan mar dambe xeerin doonin wax qaynoon iyo sharciyad caalami ah dagaalkana gobolkooda uu ku baahi doono laysan arki doono sida Qatar ay sheegtay waa dawladda carabeed oo si toos ah u sheegtay in dagaalka ay ku biirtay marka laga soo tago Erdogan iyo Iran oo iyagu muuqifkooda hore u cadeeyay daawade waa naga inta wararkii ugu dambeeyay gazetan iyo kulan dambe nabadgelyo.